magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan, xubno ka socday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Aadan Cabde waxaa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, saraakiil ciidan iyo sidoo kale culimada diin Soomaaliyeed. Intaasi kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa loo galbiyay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo uu kula kulmay xildhibaanadii iyo wasiiradii ku soo dhaweeyay halkaasi. Waxaana uu kaga hadlay halka ay marayso xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ee uu diyaar garowga doorashooyinka lagu wadanayo dalka ka dhacaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa qayb ka ahaa madaxdii shirka uu ugu soo gabagabobay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo xalinta dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba doorashada iyo dalka. Waxaa sidaasi oo kale qayb ka ahaa muranka ka taagan gobolka Gedo oo qayb ka ah waxyaabaha shirkii ku soo gabagabay Muqdisho looga hadlay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo maamul goboleedyada dalka ee dhawaan la filayo inay tagaan Muqdisho ayaa ka qayb galaya shir uu mar kale isugu yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, loogana hadlayo waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Cumar Guux, warbaahinta City.